dardaarado iska tuura bustaa qoyan jaasa idan la shaawla dhagaad ka awdanaysan bustaa qoyan ummad duqaysan ya hadda darajo leedahay saaq ummad doodeen maantay ya oo garaadadaada iyo dadkaaga iyo daarood iyo ehdiyadaada ma soo af lagaadhisin oo dad baa anaga magaalada ay shida karida dad baa shida karida shidada laga rido magaalada ka bax meesha muuso ka bax wallahi dadkayga oo madaxdayda wallahi liidna ma arka والله جرادة ده كبح موسى مركي دهان والله واقع عيش وضع مو بحياة مو بحياة موسى موسى هي كذا اللي تقول جعدك وجريتس ما سقى عليه ويدي سار كذا كله جري واحد شيء كتير أردي دي للاي وجامعين تها ولش جامعين تها كبر كله قلاي إن هذا كوجو يالو واحد ما راح وين سوما يالو قود دورتي إسماعيل باخوته مريبة تايلو أفر فرق واحد عيسى محمود سوكاي والله ما عيسى محمود أنا الله عاصم بقى ليدين كنا يا الله مسل على محمد الله ونسي الجنب واقام جنجالي ربيو الكان وحنك السلام يا ومضى مسلمين تا انت أرجعي عود كي جرنا يسا انت حبيب كي جا ونحاسد كي جا هاي وإن سلام يا ليرا جوك تامبا وحن سلام يا ديا دارو تسمعين ميري جو جنبه سلامك بعدي أنت تايغو ما أنت أنا وجوجا توحوين كي أنا أدو جعل كسرد برتاي نقول بمشي كل شيء وجعل يبارس بيلتا وأنا كهوتيل يو فرد يو كل دوحوين كي جاي قلق رحبنا نقرف يعن أنا ما أنت جوجا سلامك بعدي ما أنت وحن كه الله يا صدح غضب غضب واحد دمانك إن ديره نو هذا جاي الصومال الآن قدمنا و ننقل يا عبد الرساق خليف هريجة قدم كسد حالنا وجده بوقة كتيرة هذا نصول لفته اللي بانكا سمال لانجوجا وسوق دن وسوق اللي يوتشوجا وسوق بخت عناي بخت سلو عناي بخت يحق وصلاين يعون ليكيد يه إن هريجة ماذا حلقة توكتو ليجيس يه دربان تبع بعد دربان ت iyo magaci dhulbaantu awday suu ugu cunayay soor xaraana afkiisa labada dibnood uu ku yaale ya inuu holinaar yahay waa muqata holinaar inuu yahay wuxuu adeegaya reero haw adeegay akhlaaqiin akhlaaq u male anigu waxaan qarinayaa haddaan hadlayna oo yaa u hadashay ma tasha managaana ma tasha ya ma tasha arday yaa aan sidoo kale ma tasha arday kale ma tasha ma tasha anaga hilib kuugu yar maskaxda lagu ma tashid inaadir nema matashid anaga wiilasha isaaq oo goojacad ogadeed hoganaaya oo xabada isugu jiro qoriga isugu kaay jiro waxbaan la wadaagnaa laakiin adiga waxa kulan wadaago waxaan kula wadaa adduunka soo dhana garacba baabiya garacba taa waxaan kula wadaagaana ma jiro heera ku soo gatay ku soo ibsada lacag kala soo baxay deex baa laga soo gatay dalagyadii hawde dollarkii laga soo baxsho daabada taa hadda darajo leedahay baad kama dalowdeen dunfaqaar sideedii dharaar diga maxaa dheen dayarad uma dhaamiseen diristeen sida neef dabeer aad dabad uma duqaysan ya hadda darajo leedahay isaaq ummad doodeen maantay ya oo garaadadaada iyo dadkaaga iyo daarood iyo ehdiyadaada ma soo af lagaadhisin oo dad baa anaga magaalada ay shida karida dad baa shida karida shidada laga riday magaaladeena maxay tahay maxay tahay shidada laga riday mise magaaladaas ama tashaamse hartiba ama tashaamse dulbaanta ama tasha dulbaante dadkooda aanu guro iyo dhaawacooda aanu qaadno iyo dhibasho aanu la dhimano iyo ardaydooda aanu waxbaro iyo maxaan ku sheegay dhig joojin aanu u geyno Soomaaliland kala tashan inaan ma jirto taa hadaan ka seexanana anaga ciibobeen nina walaalkiis ila kalama haro kagama hado horabaan u sheeg waxaan niman wiilan hooyadii walwalicin oo wiilal kala dhayn harsan waayo hawl joog noqoy ilaahay baa garab uga dhiga ilaahay baa heer uga dhiga ilaahay baa walaal uga dhiga calaan baa tahay aamuska horta ku qurux banday waa ninka doqonka la soo iibsaday oo la soo gato neefka ah ee tan abd al-saaq baan ku dubaaya abd al-saaq waan ku hanbalyeynaya oo waxaan ku iri waxa ku hanbalyeynaya biya daarood ama dal hajireen ama dibad hajireen waan ku hanbalyeynaa nin karmeed baa tahay baarqa baa tahay shiishka baan ku iri xabada la isla dhuco maaha wallahi xabadaha aa ku dhufatay musabbiix ya wallahi xabadaha ku dhufatay musabbiix wallahi todoba bari baan hurdi baa ku xabadaha muuse bixii ula tagta tareesada aalad cadday tareesada aalad cadday nin ragaatay wiilka laba jeer baa lagu rayaam maalin waa maalintu dhasho oo wiil baa dhashay baa la dhahaa maantana waa maalintu waa maanto kale oo booska inda yara iyo xaglo toosiyo iyo hebel koore iyo yaasiin hal siiyo waxa qashanka booska joogeen baad joogtay raasa ka baar qabaysaa
markaas ka baar qabaysan ku oo waxaad sheegtay in aan indhalada tahay oo waxaad sheegtay in hilibku kuugu yaal agoomaha aabayaashood kibirka loo diray waxaad sheegtay ardaydii la laayay oo jaamciinta aha wiilasha jaamciinta kibirka lagu laayay in hilibku kuugu yaalo waxaad sheegtay ardayga calanka Soomaaliya la babanahay saacad maskaxdeeda kama baxo ya inaad hilib kuugu yaalo maskaxda lagu dhuftay waxaad sheegtay gabdhaha la laayay in hilib kuugu yaalo waxaad sheegtay laasanaad in hilib kuugu yaalo waxaad sheegtay daarood in hilib kuugu yaalo waxaad nala noqotay nala damir baan nala noqotay in damir ku jiro baan noqotay ya waan ku hambalyeenina magac fiican baa ka raacay goobta ya indha yarana magac xuma ka raacday indha magac xuma ka raacday iyo ceeb iyo indha yar ma qaba wax la dhig labada indho ka soo dhaceen awal buusan indha laayinkaasi kaana ceeb baa ka raacday adigana waxa ka raacay magac ama sa taariikhda ugu qoreyn geesigeesa dhaliyankiisa intaas waa intaa tan saddexaad waxaan kaga hadlayaa nabada maalin kasta la sheegayo oo beenta ah ya muuse biixi iyo iyada beesha caalamka la sheegay beesha caalamka la sheegaya way ka gaabisay arrinta la saxno federaal waa ka gaabisay arrinta la saxno marka anagu hadda beer caalina uma baahnin maxaan ku sheegay federaal uma baahnin muusena nabadiisa uma baahnin cidda nabadiisa muuse u baahan ka bax meesha muuse uu ka bax wallaahi dadkayga leh oo madaxdayda wallaahi liidnimaan arka wallaahi garaadadeedu ka bax muuse markay dhahaan wallaahi waa ka cishooda muxuu baxaya muxuu baxaya muuse muuse yaa kaga liita gooj cadi ku jiritiisa ma isagaa leh hooyadiisaa leh yaa kaga liita halkaasaan ku laynayaa halkaasa hantidiisu ku baabaysa yaa halkaasaan jifada kaga jeedayaa wallaahi wallaahi waan kaga guulaysanaya sugur uu leeyahay maahay muuse dixidiisa wax ka jiraa ma jiraan wax ka soo naasacadna ma jiraanin ya muuse ha bixin ee bartaada joog xoogaaba maalin baan jajabsanayaa ya meeshaada joog waatan muuse wax nabado muuse ka soo naasacadi ma jiro ninkii la yiraahdaa maxaan kuu sheegaayay xasan sheekh iyo wixii beesha caalamka iyo waxa uu sheegaayo iyo qarinada madoobeysa iyo wuxuu sheegaayana waxa weeye ninku dili harkuuba shiido weeye ya waa jawaan xaray tagay oo ka sigsel xiro kiisu sidatoy eerka kii dhigay u dacwootoy wey ya xasan waxaa la weydiinayaa ya maaha nasabnimo inaynu wax weydiinaana waa khalad xasanow go'aankii anigu aan sheegay oo soomaali oo dhani maalintaa ay yaabanayd oo adiyo ninka la yidhaahdaa ismaaciil horor iyo muuse juugaan ay ku gasheen meesha la jabuuti oo daarood hal la cuno ay ahayd iyo hal la qasho walaalow laascanood waa gartay laascanood meeshaad ka bilowdaba ee dagaalka xasanow waa gartay oo ilaygadana waa ku jirtay ilaygadana waa ku jirtay oo maxaa la yidhi daaroodka yaa mareexaan iyo dhulbahaanta ugu tugtugroone hala abaaro miyaalii wallaahi been baa isu sheegtay wallaahi been baa isu sheegtay iyo billaah yaa tan iyo sanadaan dhaweyn tan iyo sanadkii hore iyo saacadaan dhaweyn tan iyo sanadkii hore iyo saacadaan dhaweyn gadaa lagu taahayaa maxaa ka jira yaa markii farmaajo joogay gada waa ku taahaysa xildhibaanadeedii waxeedaa boobaysa waxba istama marinaysa maantana waxaa daba dhex joogtaa waa maatadii oo aad hadba lacuna taqbatayn baan saaraya wallaahi billaahi tolahay sagaashankii bay u laabanaysaa soomaaliya xasanow sagaashankii bay u laabanaysaa dowlad baa lagu dhibay dhisan iyo waddan wada quruxa dhalaa baa lagu dhibay wallahi waddan ka tegay mise baan ku wallahi waddan ka tegay mise shimbir hadda ka horna waa kuu sheegay mas-uul haddaa ka tahay xasanow maalinta qiyaama waa lagu weydiinay dadka gada jooga kuwa laascaanood joogaba kulli calankii soomaaliya sitaan kulli su-aashaa waa lagu weydiinayaa daarood iyo hawiyatoodna lagu weydiin mayo xil baa qaadoo lagu dhaariyey xil baa qaadayo lagu dhaariyay nin xil qaaday eed qaad waxaa lagu doortay xasanow waxaadan qaadi karin oo abaal in lagugu doorto aadan lahayn yaa daarood meel uu joogaba warweynoo dagaal horena waa idin idi yaa maanta gada yaa gedo tan maanta laga rabaa laga sameeya laascaanood tii laga sameeyey teedi kale taa rabaan xasan inuu ka sameeyo ya tii laascaanood laga sameeyey teedi kale rabaa xasan inuu xasan ka sameeyo war ninkii la yidhaahdo kii xunka hebel madoobe lagu sheegaayo laascaanood meesha la yidhahdo kismaayo xaaraanta ku haystayo aan kana dhicin kana aakhirin kana dib dhicino ya war maxaa gada kaa yaal ya war madaqoon baa tahay tolkii loo tilmaamayo oo lagu dhufanayo loo wartolkaaad ogaadeen ma matashid cabsana ma matashid cabsamaa gada u heelinaya oo majeerteen baa u heelinaya ya oo mareexaan baa u heelinaya ya oo gada waa guri daaro
والله نبات كقادم منه وبالله نبات كقادم منه حسنا وبان كويري والله إني لاس إن وسمرهبيو إن أنا أو كده عين والله قدر حمر أنت قاعد أنت ساقول مراد لوج شو نعوض سوق ببنين أنت قدر حبت كردو لاس عنود حبت كردو يا حسنو إن هذا النبات كسي حنين تا إن ده هيجان وان كره هنا واحد ولاق سنة وان أجن هاي واحد كتير ودن كان وأجن هاي واحد ما أنتوا هذا كله الله سامد كسر مسن ويجدنا يا يا معوي حسن واحد ولاق سوان أجن هاي ده كبر كسم بانونا هاي ده دميركم مغيه منهن واتن جدو واتنو جدو وإحنا كده في مسانين أدي إسماعيل مدحونا الصومالي على قود دورتي إسماعيل باقوته مري بعطاء له وضن بدأ جوكته وضن وين هذا وين هذا بمدحونا قطاي إلى بطلان إلى السول إلى السناك إلى جدو إلى كسمايو إلى محن كشجع هذا مدحونا هو يا منيف بعطاء اللي جاي لونه هدا إسكا قصلي اللي هي ده هذا بكون مدن على ورسماعيل مرجيله جبوت جوا سيكو أرنك وضن الصومالي لقود داري دارود يس هوية يدري يو أكرسه سيكون لي كرا أو أو قاعدن كرتا وحنا نجا قاعدين مثلنا كحسن وحنا نجا قاعدين مجد ورد عارض وذو إسكتورة بستاقين جاء صايد إن الشيء أول اللي دقيه هذا كأو دنيسين بستاقين إسكتورة إسكتورة بستاقين واتن بعيس وهرت جرو كشرتة يا جرو أفرت الدالين وشوجة أو حولا جرو كسقاطه جرو دلع ربع إني وحود ماني يا وما قاعد يجرب إني باب يعني وهالك على ربع إني بوق لقى سمية وفي دم لقى سمية يا والله وحبا إني أنا قصمين كرم والله أنا قصيدة لو توقت وأنا قانا توك سيدة لو توقت إن عم باشي رب وده سيدة لو لا يلا يدين الله والله والله أسنا عيسو إذن صحيحة بكو في أنت وصرك الله إذن كسوكرا يا كو في أنت قروا وانا إذن كرات شلمين قروا مدحوي مدحتوي يدي بطول الآن ويه تعب كي يقوي مدعي يقوي أدونك غف كلاسة وعوا كولي ما قروا واجوكتا عالم كي قش هاي داو عيق ما نكسرنا ديارة دي قرومة دي بنوجو يالديارة داو كسر سنة إنه هي وحنو إذن أرجعنا نك ما أنت كرو ودحذا ذهب إنه قوة تكريدو ودور الشلا يافعلها يدوه مسوع نيسو وهب حلبان مسؤول ما يلو بعد عصو ده وحنو أركع ده نرخبه يا شبكة لسانو نرووي يعني أنا صبر اللي معها معنا الله سبحانه وتعالى بيمانتي أرديدنا جوكتا حساس كنا الله صور هاي داو عنا لكينا يا مقالو مقالو وسو قدو دو سارن وي نك ما تقرأ ولا حد روح وراه وهاد بقري ميل وقعتها فتنتي لو الله قري فرار ميل بلقى بس وده جنسناي توك توك دش توك باتين وعطين قروي إن تنا مدح وين أبوت الآن إنك دورة شرطة إنه ما بأكل بقى بيوقف في عضنا إنه ما أكل تانو هاد الكورلين إنه يوم حام كل شيء جاي بيوقف في عضنا إنه ما كمل لحدنا الكحل اللي بعنا إنه ما أكل منا إنه ما أكل والله سبحانه وتعالى مدح وين الله سبحانه وتعالى جنسه توك تجرو وجوبتوي يا وقريا جرو كف فرنيس ورما وعوينا وحلاقو ترين ورالي ولا الكامي ورلاس عنا بقوبان نش لقو دارنا يا نواجرو نش لقو دارنا يا ويو عذا يا ورحقة كف فرني قري قري حقة سلوقة بهاي كف فرني يا العوينو ندرس البستلو بهاي شن الأسد ندرس البستلو بهاي توك تهلك عطيمي أضالبين تاع حدا إنما تلوشو هلك سلوقة بهاي توك تجرو وتمي هي حدا إنما تلينو على اللهين يا أنت أصلك قراي إسلامك سلسلة سلسلة شوي أنت أصلك قراي كوبش أنا قلنا لما جكتن إسم محمد مم تشعني مم تشعني إسم محمد ما قلنا عاصم إساني ردوكو أفر فرخ وحد إسم محمد شوكاي والله ما قلنا إسم محمد أنا الله عاصم بكو ليدين كنا ييري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.